dhinaca waxa waaye dhinaca siyaasadda, dhinacna waxa waaye dhinaca dhaqaalaha, dhinacna waa dhinaca garsoorka oo ka hadlay sheekhu ka hadlay. Dhinaca kale waxay noqonaysaa dhinaca amniga. Markaan fiirino dhinaca siyaasadda, soomaaliya horta markii siyaasadda lala tarjumayo waxaa lagu qeexaa inay tahay sida qofka waxa loo yaqaana maxaa leedaha qofka qalfoofka qofka kale oo inta kale to dhanna ay ku jirto. Marka siyaasadda gabi dhaclaynaysay soddonkii sano u dambeysay iyo wixii kasii horreeyey oo burburkii laga soo bilaabay ilaa iyo kaba soo bilowday, dadka qaar waxay yidhahdaan soomaaliya dhibka u horreeyey wuxuu imaaday waa markii ciidanku militarigu ay ku milmeen siyaasaddii, oo ay sida caadigaana marka la qeexayo waa sidaas. Maxaa dhacay? Sharciga wuxuu dhumay markii dadka gacantooda inta laga bixiyo muwaadiniinta ay dad xusmood siiyaan, waa meesha dhibaatada ay yani waxa waaya ay ka imaanaysa. Inkastoo laga yaabo hadday hadalka dhegeystaan inay yidhaahdaan ninkani waa si uu mucaarad u yahay, laakiin sida saxda ayaan wax u sheegaynaa annaga cidna ma mucaaradsanin. Marka taas horta waa taas oo ah inay wada shaqayn. Soomaaliya hadda waa federaal, central government ma joogto, madaxweynaha oo kasoo dhigteed garaynaya ama kasoo yeerinaya madaxtooyada ma ahan, waxay tahay gobolladii waxa waaye hoos baa maamulka loo maamulkaasa daadejiyey, inuu hoos uu ku dardaarmo, inuu hoos loo sii daadejiyo, wada shaqaynna ay ka imaato maxaa leedahay maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii, horumarintii bulshada iyo amnigii iyo isku xirkii iyo dibuliskiina halkaas uu ka yimaado oo uu ka fogaado wax walba oo ah waxa ay yidhaahdaan yacni nidaam bedelid oo dowladda hore ay ku mashquushay 4 sano in yacni wax la bedelo oo wax la kala diro oo wax la kala ceyriyo, inuu ka joogsado oo ay tahay qof kasta yacni waxa waaye inuu dowrkiisa qaato qodob waa qodobkaas dhanka siyaasadda. Qodobka amniga waxa waaye waa in maxaa la yidhaahdaa sidii uu nabadoonku hadda sheegayay yacni waxqabad muuqda oo dhagxaantan magaalada taalla oo noqotay. Aniga waxaan joogaa hadda subaxdii weyd waddo waddooyinka ka mid ah hal jid baa u furnaa oo isbitaallo loo dhex maro. Tuuga waxay qaateen maxaa la yidhahdaa mobile oo waxay wateen mootadan yaroo walwalada, dadkii baa wacdeen, askartii bay wacdeen. Marka askartii wacdeen, askartii way yimaadeen, telefoon bay direen, waxay keeneen 2 baabuur oo dhagax meeshii yaradda ku gooyeen jidkii. Markaan dadkii mobile ka qaatay waxay dhib baan kaga wacanay inaa dhib ayaan ku wacnay inaa naga qaadaane ma dhib baa loo keenay. Hadda haddaan baxno dhagaxii meeshii u yaalla, isbitaalkii meel dadka u maraan ma laha, jaamacaddii meesha dadku uga gudbaan ma laha, iskuulkii meel loo mara ma laha. Marka dhagxaanta laga dhigay askarta, horta waxaan leeyahay madaxweynaha fariintaasaa gaarto, waa in meesha laga saara. Waxaa dhacay meeshaan askaraha mushaar qaadata xukuumadaha joogta waa inay amniga sida saxda adduunyada u sugta ay u sugtaan. Dhagaxan askari laga dhigto oo laleeyahay kombaniga markii la joogo dhowr tana lasoo qaadaa $500,000 tobankii dhagax waa lagu dalacayaa hay-adda, waxaasi wax shaqaynaya maaha. Waana wax madaxweynaha ceeb hodhow dowladdiisa ku noqonaysa. Nambar waana markaas waa farsamada wax uga qabanaya. Qodobka saddexaad oo aan rabaa inaan aado waxay tahay wuxuu ku dhawaaqa madaxweynaha shaqo abuur wax leeyahay. Marka habka shaqo abuurka ay ku imaanaysa waxa waaye waa dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibadda, xirfadleyda oo yacni la dhiirigeliyo, dhallinyarada oo la shaqo geliyo, canshuurta waddanka laga qaado oo aad u fara badan oo ra-iisul wasaaraha weliba waxaan maqlayay maandhood inuu yidhi markii aan rabnay inaan doorashada qabanno beesha caalamku way naga goosteen dhaqaalihii, 5 milyan baa akoonkeena ku jirtay, bishii kale 5 baan ku darnay. Micnaheedu ma ahan in canshuurta la kordhiyo micno la-aan, laakiin waxay sida loo qaadayo in si hufnaana loo qaado, si hufnaanana yacni loo bixiyo, halkaasna ay ka imaato haddii amniga la sugo oo la dhiirigeliyo, dhallinyaradan la shaqo geliyo, ayay lafteeda canshuurta kasoo laabanaysaa. Qodob waa qodobkaas. Qodobkan u dambeysiinaya waxa waaye dhiirigelinta waxa la yidhaahdo waxaa loo yaqaanaa kaabayaasha dhaqaalaha oo laba loo kala qaado, la yidhaahdo midka adag iyo midka fudud. Oo tusaale maxaa midka adag? Wadooyinka, dekedaha, airborrada. Kan fudna waxa waaye hay-adaha waxbarashada, caafimaadka, in kuwaas uu madaxweynuhu dardar geliyo yacni waxa waaye uu dadka ahalka u ah uu la tashado. Marka waxaan filayaa halkan kuma soo koobi karayso kaliya waxa aan sheegayno.